nimanyahow waxaa yaab ah oo haddana yaab ah dadka bini'aadamka ahoo dabaal inuu yahay ogaadha. Awalan 194 idinku salaamay ummadda Soomaaliyeed oo maha isugu timid, amba hawiye ha noqoto, amba mudulood ha noqoto, amba abgaal ha noqotee, inta meesha isugu timid 194 ku salaama. Salaan kadib laba mahadceliis oo miduna tahay ragga gurmadka ku yimid oo gadaal ka yimid oo saaka noo yimid, miduna tahay dadkii nimankii meeshaan ku jiray ka raacdeeyey, labadaba waa u mahadcelihaa. Labadaas mahadcelido isku duubsan warka hala gaabshaa la yidhi, waxaan Ilaahayyaan uga mahadnaqnay. Laakiin sharafteena nimankii galayaa leh, sharafkii xigana waxaa leh nimankii inuu soo gurmaday yidhi waxaad u baahan tihiin. Labadaas kelmo isku xigta alla mahadiis waay. Midda labaad oo kale, waxaa loo soo gurmaday shabaabaa jooga masaajid Cali Guduuda, horta aawa shabaabka Cali Guduud jooga dawjira hagabaado shabaabka Cali Guduud jooga ma carareen raadkiisa lagu joogaa, waana loo tagaa haddii alla idmo, waana laga daba tagaya. Dhulka Soomaaliya intuu ku jirana laga heli maa, dhulka hawiya intuu ku jirana looga heli maa. Maan haddaan ku sii jeednana waa yaqaan, maan ku sinanahana waa yaqaane, ayadana looga heli maayo saantaa soo qaada gadaal uma naqanno. Horaa waxaa loo yidhi ciddaan hadday soo qunto kadib shabaab waa la weyha, waa tii la yidhi inay runtaha cadayhayna. Xaqiiqadii saasay ku jirta, hadda ayadan aada loola dirirey, hadda bacrareen wixii ku dhacay, hadday arkeen waxa socda, hadday arkeen iyo gurda koora bugay maqleen iska tageen. Taas waa middaas. Midda xagta ummaddan waxbaa la dhihi jiray, wadajirin bayso ma wada jirtaa la dhihi jiray, xooggeeru waa kala maqan yahaa la dhihi jiray, iyaduna way isxamaysa dadna waa xamaaye, bal saaka xamu heer tabal maanu masaajid Cali Guduud waleeba waxa la isugu yimid walee shabaab ba. Dadkii deegaanka dadka ugu horreeyo haddan odayaalka oo ka hadlay amba dadka macwiistayda waleeba, nimanyaho waxaa yaab ah oo haddana yaab ah dadka bini'aadamka ahoo dabaal inuu yahay ogaadha. Sababtu waxaa waaye hanti la haayo dhammeed hal subaxaad baabi'iseen, halka subaxood baabi'iseen oo wax ka helin, inta kalena waa loo dhaqaa haddii alla idmo. Laakiin yaab waxaa ugu aada dadka inyo ruunsaday u qaba ciddaan inaysan isku imaan karin amba seesan isku mabda ahayn, waa loo durraantay, waan iscafiyeen, inta haddaan joogtana sidoo kale inay isku cafiso dagaalkina saas u gashaan rabnaa. Dambidaas wayga middaas. Midda xigta, wax dheefka la keenay oo meesha la keenay ragaa guddoombay laguna wareejiyey waa rasmi. Laakiin ninka u madaxa ahay gobolkan aa fadhiya, ninka madaxda u ahay hadba guddoonka ugu dambeeya qaada doona, isagaana ku wareejiya anigu, inta kalena waa mahadsantihiin.